بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland ee fariintan aan caawiyadana halkan u marinayo waxaan hore uga hadalnay kala tarisnimada waddankeeni galay iyo waxa ka dhalan kara oo naqaanada taariikhdeena barayso kala tarisnimada waxa ka dhasha inagoo taariikhda kala dunida ugu gudbin teena Soomaaliyeed bayna baraysa oo aynu waayarnimadeeda haysanaa waddankeeni sida la socono ummadani waxay lahayd rajadaas oo ay dhib badan iyo duruuf badan ugu soo adkaysatay rajadaas oo ay habeenno badan iyo maalmo badan sugaysay rajadaas oo tuug kasta iyo siyaasi kasta oo aan aragti lahayniba uu in badan uga faa'iidaystay maanta haddaba waxay maraysaa rajadii ummadani in ay soo gabagabowdo oo ummadii quus ay ka taagan tahay dowladnimadii ay 30 sano soo dhisaysay ee tamarteeda maalkeedii nafteediiba soo gelisay iyo caqligeedii iyo garashadeediiba ay soo gelisay waynu ognahay Soomaaliland waxa ka soo bilowmatay marxaladii reeraha dabadeeshiiskii reeraha ayaa waxa lagu ogaayay axda qarameedkaasi wuxuu dhalay dastuurkaas oo ugu dambeyntii la isla qaatay inuu noqdo waxa ummadani kuwada noolaato iskuna dhaqdo cidii maamul iyo nidaam iyo xuquuq ilaalin iyo waajibaad u qaybin iyo wax walbana in isagu qaabilsanaado cid walbana ay ku qanacdo maanta haddaba waxa meeshii maraysaa watan hore uga hadalnay oo dastuurkiisaga waa la laabay maanta waxa maraysaa haddaba maadaama dastuurkii la laabay maxay tahay waxa loogu gudbiyay wajiga loogu gudbiyay la isku xukumayaa in looga danaxda qarameed dastuur dhalay sameysatay haddii isagii uu shaqeey waayay maxay tahay wajiga labaad ee looga gudbayo ee la isku xukumi karaa xaqada meesha soo baxaysa waxay tahay mar haddii wixii heshiiska lagu ka baxay meesha in aan dowladnimo jirin mar haddaan ay dowladnimo jirinna waxa weeye waxa la isku sii xukumaya waxa weeye waa qabyaalad iyo boob iyo koox ayadu doonaysa inay ummadan rajadeedii iyo aayaheedii oo dhan ka dhigato danteeda la ekaysiiso oo dabadeeta aan iyaguna hami fog lahayn oo gabadhooda waxa shaqaysanaya ay yihiin calooshooda iyo xaad boobta xaad cunta xaad tabcata kaliya ka shaqaynaya haddaba waxa ay tahay in la gudboon koomad ahaan waxa weeye in ummadani ay isku timaado in ay dowlad cusub iyo nidaam cusub oo ka turjumaya dareenkooda iyo dastuurkoodii ay samaysato haddii taa la yeeli waayo horta dowlad nidaam kan ka dambeynaya ma jiro xaqiiqatan marka run la doonayo mid ka dambeynaya ma jiro wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyay haddaba waxaa la eegayaa sidaas inuu ku dhaafayayo dadku reerahoodii bay iskaga noqonayaan mise dhiig badan baa ka daadanaya meesha dagaalo sokeeyo gelaya labadaba waa laba dadka u furan laakiin waxa laga hortagi karaa way badan tahay inuu dhiig badan ku daato waddankeena waayo sida ay u socoto aqliyadda lagu hogaaminayo cariigsiga dadka la iska xidhiidhayo dadkii waddankii ka yaacay indheer garadkii waxay dhownahay ciidamadii bay dadka goosanayaan saraakiishii ciidamada dhistay waa ka yaacday qaarkood xamar bay joogaan qaarkood buurahay galeen qaarkood deegaamadoodii bay qabteen waxaa la mid ah dadkii ummaddan cayaarta indheer garadka ay lahayd oo iyaguna waddanka ka yaacay oo ka hajiray markay arkeen meesha waxa yaala inaan ahayn wixii ummadani ay lahayd wixii ummadani dantii ummadda ka shaqaynayay inaan cid ka shaqaynaysaa jirin dadkiina la fahmi waayeen bay nin waliba naftiisii kala cararay kooxdan meesha haysata oo xarig iyo dacaayad loo sameeyay marka waxa weeye fariinta meeshan aan tahay inaynu ka gudbino isku wada sheegno dhammaanteen aynu ku baraarugsanaano in waddankeennii caawa dowladnimadiisii ay mugdi weyn gashay oo aanay jirin waayo dowladnimadu waa dastuurka maaha ciidan dhisan horena unaga hadalnay maaha cid madaxweyne sheegata maaha baarlamaan meel iska fadhiyo ciidamo dooranin oo khayr sharciya maaha golo deegaanan cidi dooranin caawa cid allaale cid matasho ummadan oo sharciya u fadhida meesha waddankeenna ma jirto marka waxaa lagu qasban yahay oo ummaddu ay ku qasban tahay oo haddii aanay maanta samaynin ay dhibta ay kaga timaada ay iyadu hadhowtoole ka sheekayn doonto oo ay tahay inay ka hortagto waxa weeye dadku inay isku yimaadaan reer walba gaar isku yimaado tashado dabeeta reeraha ay waddankani ka kooban yahay dib
haddii ay wax wada samaysanayaan ila binaadam ilahay meesha ku abuuray haddii aanay wax wada samaysanin mustaqbalkooda laftarkooda sii jira waa iska adkaanaysa marka in dadku ay dib iskugu yimaadaan shirar qarameed la qabto dowladdu ummaddu leedahay lagu soo dhiso waxaanan si cad u sheegaynaa in aanay dowlad kalsoonida ummaddan haysataa jirin dantooda ka talinaysaa jirin rajadoodii ka shaqaynaysaa jirin keliya inay dumiso qabyaalad ku dhaxo ummaddii dhex geliso waxaa kaloo iyaduna aad iyo aada u muhiim tahay oo aynu ka hadlaynay oo kale dadku inta badan waxay ka hadlaan reeraha waddanka degan bay ka hadlaan reeraha waddanka degani waa reeridda oo dadkii ilaahay ku abuuray dhulkan iyagaa leh waa dad Soomaaliyeed maadaama dad Soomaaliyeed yihiin waxa kaliya faran waxa weeye ilaa nabi aadam waa soo deganeedeen dhulka saas oo soo deganeedeen way soo layseen way soo dhacdeen way soo boobteen xaqad waxa weeye dhac iyo boob iyo dagaal dhexdiina inaanu faa'iido soo kordhinayn waxa kaliya faa'iido soo kordhinaya ay tahay inaad garowsataan taariikhda inay ka soo gudubteen iminka cid kasta oo waxa idinla timaadana meel uga soo wada jeesataan iska qabataan sida ummadaha iyo bini'aadanka dunidu u nool yahay oo wada noolaataan sharaf iyo karaamo ku wada noolaataan dowladnimadiina wada ilaashataan oo waxa kaliya isu keenayn kara haddii aad taa wada ilaashan weydaan Soomaalida horena u kala adkaa weyday oo laba kala adkaan oo haddii macala kala adkaada dowladnimada dhex dhalanay Soomaalida mana kala adkaan karto mana kala adkaanayso marka waxa weeye waxay ku wada qasbin waxa weeye dowladaynu wada leenahay inuu wada ilaashano inaan isugu nimaadno wada samaysano nidaamka taliska maanta Hargeysa fadhiyana cid kasta waxa ku waajiba inay ka hor timaado gaashaanka u daruurto waayo rajadoodii iyo xuquuqdoodii iyo aayahoodii gudmada ku ridaya waa kuma qofka odhanaya caawa intuu soo fadhiisto ummadda la soo hor fadhiisan kara nidaamkani wuxuu wadaa aayihii iyo rajadii ummaddu ka shaqaynaya waa qof caadi maskaxdiisa dabiici tahay oo ummadda la soo hor fadhiisan kara ma jiro waa weynkooda dharagsannahay dadkii u boobay dadkii way iska xidhxidhay wariyayaashii baa xidhxidhan dadkii dadkan u samafali jiray baa xidhxidhan cid kastoo ka aragti duwanaato waxaa lagu xukumay xadhig iyo inay waddanka iskaga yaacday cid kastoo fariinteedu codka dareenka ay ka turjumayso dareenka shacbiga ka turjumayso waxa weeye cadow bay taliskani ku yahay marka Somaliland cadow aan lahayn kooxda maanta joogta male ninka ka sheekeeya cadow dabadeed baa soo duulaya xaggana laynaga soo duulaya ciddana dhibaato nagu haysaa waa qof iska hadlay cadowga waddankan iyo ummaddan leeyihiin waa taliska muusabixi wala laga hor yimaado